وكان قاعد ان هرتا ان شعبك الصوماليات اما امت الصوماليات ملك استوائي الدنيا كتشوغان وحاولنا ان هاي ان سوري كشونا اولا ما يعاني ماشا كسوان لسي وخط كوا يوقع يقول تدوين سوري سوري اولا اوكي قولك سوري هو صاحب اولا اقول لك اولا كاسك كوبا ان واحد لبي ما جفته وحاولي ان اولا هرتا اد باكو سلام يا مركوري كدو سري صاحب كدو سري siyaasadu waxay ku jiray iyo farta xagga ku fiican tahay wax in walba ka horaysa ka yar ilaa ka weyn sidoo kale waxay hadana laga mahadli karo si wanaagsan waxaa qurux badnaan lahayd in ragguna wallahi saas u barwada hadal inoo wada furfuran lahayd horumar baynu gaari lahayd hadaanu ka bixi lahayn qabyaalad iyo ninkii waxaan u taaganahay haddaan nahay midnimo qaran oo habeen maalin u taaganahay weeye waana arrin aad u waasan aad baan kugu bogaadinaysaa marka aad barnaamijka wado waxaad iska afkaa ka helaashataa magacaanta magaalooyinka iyo dowladaha iyo waxyaabaha buura aan waayo dad waxaa jira ku taageersan marka aad meeshiisa aad baarto saaxiib waa maasan tahay walaalkay waa maasan tahay guuleedow anagu waa ka gudubnay xilli aan waxyeerino xilli aan boosaaso iyo barbara iyo burco aan qariyo waxaas waa laysa soo dhaafay alamtara iyo liilaah soo dhaaf libaaxii warkay waa cadyahay midnimo qaraar hadaanu nahay cidnana ka gaban mayno sida qoraxdu u cadahay baa warkay uu cadyahay waana ku maasan tahay wanaagga iyo walaalnimada iyo sida talada wanaagsan dhammaan shacabka soomaaliyeed meel kasta ooad dunida ka joogtaan waxaan idiin sheegaynaa haddaan ahay midnimo qaran inaanu soo dhaafnaa xilligii wax la qarqarin jiray xilligii reerkayga aan dabada marin jiray xilligii magaraasaaye adoo xaqa u jeeda laga leexan jiray xilligii ninjeclaysiga xilligii gabashada xilligii wax la xeerin jiray maanta waxaanu xeerinaynaa jiritaanka ummadda soomaaliyeed rabitaanka ummadda soomaaliyeed iyo waxaanu xeerinaynaa oo kale dalkan iyo dadkani siduu mid u noqon lahaa taa wado kasta aan umari karana waanu umaraynaa dalkan dhiig baa loo soo daadiyey hooyaa usoo goblantay gabadh baa asay usoo qaaday wiil baa adoon u noqday gabadh baa rajo u noqotay uma joojinayno mana raalli gelin doono qof aan isagu ilaahay raalli gelin qof aan isagu ilaahay raalli gelin anaguna ma raalli gelin doono waan idin soo dhaweynayaa fadlan marka aad telefoonka aad khadka soo gashaan waktiga inaynu ilaalino weeye qof walba daqiiqad ayaan siinayaa aad baa umahadsantahay salaamu calaykum walaal soo dhawow waa midnimo qaran barnaamijka midnimo qaran halkaad ka soo hadlaysid iyo magacaaga waktiguna wuu kooban yahay walaal waalaykum salaam walaal waa cudur baan ka soo hadlaya magacaygu waa xasan soo dhawow xasan wallahi maasha allah horta aad iyo aad idin bogaadinayaa barnaamij wanaagsan ray wanaagsan ayaa wadiin aad iyo aad aan idin taageersanaan fahmi soo dhawow waad mahadsantahay saaxib allah ku taageero marka siyaasiyiintan tuugida oo qayaaniinta oo wadankeena dhibaateena waad mahadsan tahay walaalkay waxa weeye aad baan usoo dhaweynaya fikirkaaga iyo garashada salimka thank you aad baad umahadsan tahay walaal adigana waxaan kuu bogaadinayaa meel kasto aad joogtid ummadda soomaaliyeed inaad dhinacaaga ka gashid midnimo qaran waad ka mid tahay shaksi kastaana ka mid a thank you walaalkay shacabka soomaaliyeed meel kasto dunida ka joogtaan waxaad ileeyahay wanaagga iyo dadnimada iyo damiirka iyo garashadu qof walba oo soomaaliya ayay ku jirtaa qof walbana waynu meesha ka kacaa oo waxa weeye uu noqdaa qof haliyey ah oo dalka soo shaqeya soo dhawo walaal magacaagi meesha ka hadlaysid waktiguna uu kooban yahay oo barnaamijkii midnimo qaran soo dhawo halo may maqlaysaa si wanaagsan baan ku maqlaa si wanaagsan baan ku maqlaa walaal soo dhawo
الو الو عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شو هو ولا فضلا نرى لها الوحيد هل هو المغلسة؟ سوره برامجك من المقر فضلا هذه وقت يدور يا سوره ماذا عيالك كسوها ليست هاي كسوها ليست افتحوا هلو سمع عمك مغليا هلو السلام عليكم عليكم السلام ولا ما جاي هلك كسؤال لسي تودو ما جاي نعيم وايد عليكم السلام لسه نعيم نور كنا كسومالي تودو محمود جايك جروب كان كتير صناعي أنا مو بقاعدين وانا إيش إن شاء الله يروح بيعلى التبول الصباح نروح تراحات حتى نصير في الصحراء اللوفين المطالب صدق صدق عاد يعذب مو بقاعدين هنا وأرينا طبعاً وحوي وحقول كذا تمر سوماليات وشرف له وحوي ذل كذي ذل كذا وضي على مسوى الدنيا ذا صدق ولا شيء الله يخليك بودري الله يخليك والله وبالله وطلعي عاشمك يا كجر ما كهذي بين كل شيء جاي باق نسيت هاي حتى ما طيب ما بخت تواصل كحن صنعنا تودي وهم عادي عن تطويل عطس سنة سوق اللي تطويل عطس سنة أمضى الصومالية بستا هوست سا للجلي لكن ما تحولي سيدا هرو شرطي أداس سيدا سيدا ريا فتو ريا لوف في المخ في يوتو مركا عرنت نحن وعدينا أمضى الصومالية ضرب نعم الله يخليك الله يخليك عبد الله سلطاي صاحبي مثل ما قرن مال ولفو اكتشف كتان والله تصبو بالشيطة Thank you عبد الله سلطاي ولا شيء عبد الله سلطاي عبد الله كل شيء دوينا إلهي وحان كبر يا صومالي ومدني وحان عن قبكو قرأت حروفات كان اسكو خيان مشاكل مشاكلات كان وحان قبكو قرباه كو قرأت وان قدن جادو كو راح يسلس والله قلت الله قلت الله النفس يا مالا ديار واه إنا إذا كو قرب التاو وح الله إذا مثل مخر محالة ها صومالي كم إذا إنكبت عن ديار واه إنا تاقنا عبد الله الكريم مرتاز كوضع عبد السلام جنتلمان إبراهيم بودريق عاشق الله يخليك محمد صومالي جميل جي جي كل وإن إنجي على الله فيه صومات صومالي تباتيين مرتاز كوضع إذنها أبو هاي مريسنا إلا آخر لحظة في حياتكم إن شاء الله بعد دقيقة ما أقول تبعكم بنتي رجال. الله ما أمين. وما سنتها إلى هنا قبل الدعاء أنا وأنا قيامة إن أتوشين إن شاء الله. ذلك الحوي والله بنتي وأنا أقول ما إن شاء الله. ها قصة الحياة كي هرب كسر قرآن رقم كان مجمع صوت حلوة قصية رقم كوا رقم كان كي وصل صوت قري بخذ الرقم كوا كان أطفى ثلاثة من كسر حتى سايبر شكرا لك حتى سايبر مجرى وكذا يلا الله معك السلام عليكم اي ثانك يو السلام عليكم وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته مدى بودريك عاشقا وروح عبد السلام شت المال وكاتو وحيو فرانسيسكا سودو وطانك يا وطانك يا عاشقا سودو عبد السلام شت المال وضل يرهب روحه أبيات وأخو سلام يا صاحب هذه هي دمان داول ياشا إما داول دونا هي بحضة كفر من المقرن هي بلشو صوماليات أو دن سلام دي مقدر يكارسي سلام كدي بوحاها كدرا يلا بقاك أو أن لنو بلشو صوماليات دمان تود كو ديار لها الرعا مو كو ديار لها
putinaal laga baydo sinayaal laga baydo somaliya laga baydo dowlad soomaaliyeed waxay ku jirtaa midnimo iyo soomaaliya sharaala waa kelin karto yar bay wadaa nimankan soomaaliya ka madaxda iyo kuwa putinaal iyo waxaan way soo abtarmayaan dalayleyn bay wataan aniga togdeer kasoo jeeda axmedtilayanaga gobol kasoo jeedna meelaha ugu liitaa waa togdeer waa koox iyagu danaystayaalo dantoodan bay wataan marka bulshada soomaaliyeed waxaa lay sababsantahay dhibaaxa midnimo qaran soo dhawow saaxiibkay aad baan kuu salaamayaa thank you dhammaan ummadda soomaaliyeed meel kastoo dunida ka joogtaan wanaageenna iyo dadnimadeenna asalaamu calaykum magacaagu halka kasoo hadlaysid waa barnaamijka midnimo qaran oo lifa soo dhawo walaal وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته وكاقة الساحب صدو عطك أجاد مدين وعد وميري صدو صاحب صاحب وعدو وحي وضعك وصمرنا يا أدنى يا دمان لنيرتم نمقر المفعل بدون سر صاحب أبا الخيا قانوي عليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. وعبد الناصر فروم مالطا مثلا. أبا خوش دوين يا عبد الناصر فروم مالطا. صاحب برنامجكم الله صعد وأنا دقي سنة جاي صاحب وح عادي الله وفرحه. دليلتي الصوماليات ومانتا كعي وقمعها اسقب صدي وقعي بدبالين تدل كوضا يدد كوضا يدين كوضا ووحلا قفر حوية مقرد ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله عدينا الله قفر حوية وحاجة رأينا هذا برنامج عن معناها مسكح ضيدا عن وكسمي وديوان وقه كل حدنا ومن مقرن والعافي ما دي المفعل ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله waana hay Soomaaliyeed mustaqbalkay waxa ku ciyaaray aabaha iyo hooyaday midna maaha waa siyaasi xun oo dulli ah oo Soomaaliyeed oo magacii sheeganaya oo waxaan kuulay aan hooyadii iyo aabihii iyo ubadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa midna aan u nahay magarad si wanaagsan waa ninka halkaana dhigay dhammaantay bilaa mustaqbalkaas waxaa mustaqbal u sameeyey Soomaaliya dowladdii Soomaaliyeed yaa mustaqbal u samaysay waxbartay la soo kaxraaxday khayrkii iyo khayrkii ba dhaafisay magarad waaga isna maanta annagu mustaqbalkii naga qaaday ma fahant oo dalkaygii waxaan kuuri maanta yahay wax maaragtay etoobiya iyo kenya marba siday rabtaa ka yeesho magarad si wanaagsan waxaan aad iyo aada ugu hambalyeynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba dalinta kacdoonka ummadda soomaaliyeed midnimo qaranka ids waxaan ku yidhi cabdisalaam gentleman waa dhegaysanaya haddeer waxaaogay nin kastoo qabiiliya aniga ka qolo adag waa saxiix waa hadal saxiixa wey waayo nin haysta qaran soomaaliyeed soomaali weyn ummadda soomaaliyeed ay hal mid u tahay iyo nin jifayar oo soomaali ka mid ah hoos taagan oo dulli ku hoos ah oo waxaan ku yidhi aaminsan miyay isku cudug yihiin oo isku baawar yihiin oo isku waxaan ku yidhi adeeg yihiin waa mada waxaan ku leeyahay abwaan boodheriga caashaqa saaxiib aada iyo aada baan idinku soo hambalyeynayaa barnaamijkiinana mar walbaba waan la socdaa waana ku xidhnahay aniguna waxaan ahay muxuu ahaa muwaadin soomaaliyeed oo mar walbaba waxaan ku yidhi ka shaqeeya danaha ummadda soomaaliyeed ay isugu imaanayaan ma fahan aad baad u mahadsan tahay ilaahay ha ku karaameeyo sharaf baad marka soomaalidu haysaa waad mahadsan tahay saaxiib adiga mudan haddeer waxaan dhegaysanayay wiil leh midnimo qaran gobol iyo degme iyo waxaha soo qaadin magarad si wanaagsan annaga waan ka gudubnay xilli muxuu ahaa runta la qariyo waayo qofkii runta qariya been baa u qarsoon magarad si wanaagsan annaga maanta waxaan diyaar u nahay haddaan nahay dalinta soomaaliyeed qofkii khaldana inaan qabanno kii saxanna aan taageerno oo isku barbartaagno magarad si wanaagsan waxaan diyaar u nahay karaamada iyo sharaf iyo cisiga aan lahayn inaan soo ceshanno oo maanta aan noqono qaran soomaaliyeed oo dhisan oo adduunka wax la qaybsado oo siduu ahaan jiray iyo si kasii fiicanba noqdo magarad waa inta keliya aynu u ordayno oo maanta waxa weeye aynu u dhimanayno waana wax loo baahanyahay waxaan ku
runtana lama qarin karo beenna waxaan ku suwana sarmayo xala qarin runtana sheeg ma inta wax la soo qarin karo wala soo qarin saahib qali mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waxaan ku leeyahay hambaliyo waxaan ku leeyahay guuleysto waxaan leeyahay dhammaan dhalinyarta midnimo qaran KDS ilaahay ha dhowro waa dhalinyarta keliya ee ummadda soomaaliyeed maanta ka soo baxday waa dhalintii soomaaliyeed waa ubixii soomaaliyeed waa iftiinkii soomaaliyeed waa badbaadiyaha dalkooda iyo dadkooda iyo diintoodaba ma garan si wanaagsan waxaan u sheegayaa aan baa ku dirayaa dhalinta soomaaliyeed intii i maqlaysa iyo intii i dhegaysan doontaba waxaan leeyahay dhalinta soomaaliyeeday dalkeenna maahmaaha waxaa jirta soomaaliyeed oo khaldan oo si khaldan loo isticmaalo la yihahdo cidno uma maqna ceello uma qodno oo qof kastoo dhalinyaraha maanta uu ku dhahayo ma garan sax waa sabeen waa sabeen waxaan leeyahay war cid waa u maqan tahay oo dalkeenna innaga rag u ah innagaa dhalinyaro u ah innagaa dad u ah innagaa ubixiisiya ma garab si wanaagsan innagaana u nool kana cilmool maayo inay samaystaan oo ubadkooda mustaqbal u sameeyaan oo dalkooda mustaqbal u sameeyaan oo diintooda u gargaaraan innagaa maanta waajib aan ugu tahay ma garab si wanaagsan waa waajib ina saaran u adeeganaya waa tadabaata sax dhalinta soomaaliya u diray waxaan leeyahay dhalinyarta soomaaliyeed ee cafadhiga qaran qurux badan aan dhisano aan damcaha isqabsanno aan iscafinno aan khaldan iska qabanno aan siyaasiga xun ee cunsuriga ee tuuga ee labadii dhalinyarahe soomaalida ahaa ee walaalaha ahaa ee isku dalka ahaa isku diinta ahaa ee isku luuqada ahaa u kaasheegay wax khaldan ee maanta dhowrkiisa kacsanayo qofka u dhuba dhahayo maanta inagaa isku dhaareegane maanta aniga iigu rid ma garad waa tan kaliya aynu ku baabaanay dantiisii markuu gaarana aan albaabka laga furayn ma garatay isagoo aduu rabo waxaan ku yidhi wiilkaa dhalinyarada master ah p h d ah isa albaabka ka furayn ma garad kama furayo maalinta saa ugu dambaysa maalinta xabadda sigadhiga ugu dambaysa maalinkaasa ugu dambaysa maxaad u ogaan weydeen inaad waxaan ku yidhi siyaasiga xun cunsuriga go-aan ka gaadhaan maxaad afka diinta u darsateen maxaad dhalinta soomaaliyeed iyo dalkiini iyo diintiini aad maanta aad ku hadlaynasaa aan taaganahay ma garan aad baad umahadsan tahay walaalkay aad baan kusoo dhawaynayaa fikirkaaga iyo garashadaada saliimka ilaahayna caqliga waxa weeye ku barakeeyo sa waynu dagaalamaynaa naftiiden ugu jirto insha allah insha allah saaxiib hal meel u wada jeediyo qurux badan wax ka sharaf badan ma jiro wax ka xisa badan ma jiro wax ka karaamo badan ma jiro maanta waxaad ku ogtahay in maanta dhalinyartii soomaaliyeed dhammaan xabsiyada ku wada jiraan waxaan dhegaysanayay dhalinyartii laga soo daayay etoobiya weyn leh waxaan u sheegayaa ninkii qabiil aaminsanow 7 sanaan ku jiray xabsiga etoobiya iga soo dayn waaye maanta qarankaygu iga soo daaya haddii qabiil waxtaro anfac leeyahay ma fahm sax gobonimo dhalinyarta soomaaliyeed waxaan sheegayaa war 7 sano 20 sano waxaan ku sheegay 7 sano xabsiyada ku jirtaane war haddii qabiil waxidin tarayo hadda laandheero sheeganaysana laandheero waxtarayo haddii waxaan kuli aad inaa bahalkii ina korukaajo aad ahay kaaga soo dayn waaye xabsiga induu kuu yimaada laabti kuu garaacan waay waa la isku olkacsanayay qarannimo unbaa ka soo dayn karta waana taa ka soo daysay qarannimoomaaliyeed oo kaca dalkeena u kaca oo ku dagaalama oo etoobiyaanka iyo amxaarada iyo fakarka ka soo horjeesta oo noqda kuwa dalkooda iyo dadkooda iyo diintoodaba waxaan kuli garabsiiyey oo cudud leh oo wax la qaybsado oo ka ku amraye raganimo aad baad u mahadsan tahay saaxiibkay aad baan usoo dhawaynayaa fikirkaaga dhammaan ummadda soomaaliyeedna way ku dhegeysanaysaa wa ku maqlaysaa aad baad u mahadsan tahay saaxiib tankiyu waqtigoon ugu yar awgiis aad baa kuna tegsaa
ثانك يو وليسان كله اي صاحب ثانك يو السلام عليكم ماذا عادي مشا كسوال نسيد لا كل شيء برامجك من نمقران والله فا ماذا عادي مشا كسوال نسيد فلن سودو السلام يا دمان قرها من نمقران بدبال انت شعبك الصوماليين سوبا هايستي ولا لماذا يطردارك يو برارو جنتا مالينتا الصومالي اد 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 ا